dadweynaha ku dhaqan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa si weyn u soo dhaweeyay gudoomiyaha cusub ee golaha baarlamaanka Soomaaliland Baasha Maxamed Faarax oo maalinimadii shalay lagu doortay magaalada Hargeysa caasimadda Soomaaliland waxaana munaasabad kooban oo lagu qabtay Hotel Mustaqbal ka soo qayb galay bulshada aad u tiro badan cuqaasha waxgaradka maamulka gobolka iyo haweenka halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in Baasha Maxamed Faarax yahay siyaasi u qalmajagada gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliland una noqonayo siyaasigii saddexaad ee jagadaasi qabtay ee ka soo jeeda gobolada Sool Sanaag iyo Cayn waxaana hadaladoodii ka mid ahaa sida tan halkan waxaynu isugu nimi xafladii gudoomiyaha golaha baarlamaanka Baasha Maxamed Faarax aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa boqolkiiba boqol waa soo dhaweynaynaa gudoomiye ku soo dhawow awal gudoomiye ku xigeen baad ahayd maantana gudoomiyihii waxaa tahay Soomaaliland oo dhan gudoomiyaha cusub oo la doortay Baasha Maxamed Faarax waxaan ku soo dhaweynayaa xilka in yar haddaan sii eegana de aniga waaba habarodaagay laakiin waxaan leeyahay berigii hore galbeed baad ahaydee balbari eeg xaggaasaad nooga jeertay markaad ku-xigeenka ahayde bal xilkii haddaad kor aaday dulmina waa tirsanaynaa xaggayga soo eeg 1993 markii dawladdii lagu soo doortay Soomaaliland boorame waxaa gudoomiye ka noqday Axmed Xaabsade maantana ciidid kama qariib haysaga dhigina waa qadiyad qaranku leeyahay wasiirkii arrimaha gudaha ra'iisul baarlamaankii wasiirkii caafimaadka waxa idin aastay madaxweynihii bacda salaan waxaynu isugu nimi waa taageero Baasha Maxamed Faarax aynu ku taageerayno tartankii uu galay ee dimuqraadiyadda ahayd isaga iyo saaxiibkii Cabdiraxmaan Maxamed Tariile ay wada galeen adogeydeen sidii ay ku kala baxeen taageeradiisii ay isugu hambaliyeeyeen oo aad wada daawanayseen tii ayaan ku taageeraynaa waxaan leenahay gudoomiye soo dhawow farxad weyn may maanta ay tahay inaan ka soo qayb galo xafladan ballaaran ee qiimiga qaayaha leh ee aan halkan ku qabanayno ee daaran taageerada aynu u muujinayno gudoomiyaha cusub ee golaha wakiilada Soomaaliland Baasha Maxamed Faarax oo shalayto ku guuleystay gudoomiyaha golaha baarlamaanka Soomaaliland halkan waxaan uga direynaa hambaliyo aad iyo aad u sareysa sida la sheegay ama boorka ku taala ama saakoodan lagu dhawaaqayay xafladana waxay daaran tahay soo dhaweynta ama taageeridda gudoomiyaha golaha wakiilada ee Jamhuuriyadda Soomaaliland Baasha Maxamed Faarax ayna soo qabanqaabiyeen bulshooyinka gobolka Sool gaar ahaan bulshada xisbiga ama taageerayaasha xisbiga kulmiye ee halkan fadhiya hadday yihiin cuqaal iyo hadday yihiin dhalinyaro iyo hadday yihiin haween iyo hadday yihiin waxgaradba waxaan idin leenahay waad ku mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaad in badan ama waqtiyo badan oo hore kursiga ama xubinta ugu sareysa ee golaha wakiilada way soo qabteen dad ka soo jeega deegaamadan Sool iyo Sanaag iyo Buuhoodle wax cusubna maaha waxayna ugu cusubna maaha xilka maanta Baasha loo dhiibay ee u doorteen xubnaha golaha wakiilada Jamhuuriyadda Soomaaliland waa mid uu qalmo ama waa mid ka turjumaysa baaxadda iyo deegaanka iyo tirada shacabweynaha gobolada Sool Sanaag iyo Buuhoodle Samiir Saciid Bile Bulsha TV Laascaanood